بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى هل كان waxaynu ka bilaabi doonaa duruusti ka mid ah duruustii aynu ku ballan qaadnay ee ahayd nutqiga xuruufta alifba'da ah ama carabida ah si aynu uga faa'iidaysano oo qofku u barto si uu u barto qiraa'ada quraanka oo ugu faa'iideynaysa in uu ku dhawaaqo nutqi saxiix ah xuruuftii carabida uuna dhowaanayo ilaahay subxaanahu watacaala maadaama ilaahay qur-aanka ku yidhi waratili lqur'aana tartiila. tartiilku wuxuu soo gelayaa hagaajinta qur-aanka in la hagaajiyo akhriskiisii iyo nutqigiisii iyo sidii ilaahay usoo dhiibay jibriil insha allahu tacaala. halkan programkan waxaa sameeyey ilaahay khayra siiyey culimo aada u wanaagsan oo magaciisa waxaa la yidhahdaa nuurulbayaan. waxaanad ka heli kartaa internetka haddaad baadho google-ka. waxaa la yidhahdaa nuurulbayaan wala casriyey, weliba imika waxaa jirta nuskhada cusub oo ka duwan tii hore ka fiican, waana bilaash waad soo qaadan kartaa insha allah. marka haddaan eegno xuruufta nudqigeedu, alifka ugu horeeya wuxuu ka soo baxaa xalqiga halka ugu fog, weliba dhawaqiisuna waa kan sida soomaaliga loogu dhawaaqo. soomaalidu had iyo jeer waxay ugu dhawaaqaan alif alif alif, laakiin waa a ألف أسد ب قطة ba-du waxay ka soo baxdaa debnaha, labada debnood oo sare iyo sare oo laisku dhuftay laisku qabtay, oo waana xuruf adag oo xuruufta shidada ka mid ah. marka u fiirso ba ب قطة ت كيف taadu waxay ka soo baxdaa waxay ka soo baxdaa carabka. ث ثوب thaaduna waa xuruufta carabka caaradiisa ka soo baxda. جيم جمع jiimku wuxuu ka soo baxaa carabka dhexdiisa. u fiirso oo dadkeena soomaali ahaan marka la eego waxay had iyo jeer xarafkan ugu dhawaaqaan jiim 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 maha jiim shiim buu kaa noqonaya dad saa usii wado. hawada ka xidh, hawada ka xidh. jiim jiim aj جيم جمع ح حمامة خ خروف kho-du waxay ka mid tahay xuruufta isticlaaga ah ama la weyneynayo. oo xuruufta laba u qeybsantaa, xuruuf waaweyn iyo xuruuf yaryar. weyn markaan uga jeeda waxaan uga jeedaa xuruuf culus oo afku hawadu ku buuxsamayso ma ku soo baxayaan, sidan kho oo kale. weyna inoo iman doonaa inta kale hadha insha allah. دال دائرة daalka dadkeenu waxay dhahdaan deel iyo daal, deel daal maaha, waa daal. kan waa daal, sida qofku markuu leeyahay hawl badan qabto u leeyahay waan daalay maanta. daal nudqigaasaa ugu dhow daal. daalkana carabka lasoo saaraya caaradiisa, labada ilkaha sare iyo ilkaha hoose ayaa carabka in yar lasoo saara laiskuda qabanaya, hawanaan la socota. daal ذال زي را رجل ro-du waxay u qeybsantaa laba qaybood, ra' la yareeyo iyo ra' la weyneeyo. marka iminka ro-dan marka aliftu ka dambeyso waa la weyninayaa maadaama ay fadxa saaran tahay. ro را رجل زي زرافة سين سمكة شين شمعة صاد صاروخ soodku wuxuu ka mid yahay xuruuftii aan kusoo sheegay khaada markaan sheegayaan lahaa waa xuruuf waaweyn. waa carabka la buuxiyaa markuu xarafka lagu dhawaaqayo, carabka kor buu kacaya, yani codkao dhan baa istaagayo kor u kacayo, afka sidii wax buuxa oo kale u noqonaya. sood kana waa lamid, doodkuna waa lamid. ضاد ضابط doodku waa xarafka ugu adag dhawaqa carabi ahaan marka xuruufta carabida la eego. waxaanu kasoo baxaa wuxuu ka soo baxaa xaafat lisaan, dhinaca bidix ama dhinaca midig kolba kii kuu dhib yar, oo lagu qabtay adraasu thanaaya alculya, gawsaha sare ama ka bidix ama dhinaca midig ama dhinaca bidix lagu qabto carabka caaradiisa. caaradiisa maahaan ujeedaa carabka xaafadiisa, yani dhinaciisa, carabka koonihiisa. yani markuu carabku gacantaada oo kale yahay, dhinaca ama faryarada ama dhinaca kale ee murdisada, labada dhinacun ku qabo gawsaha sare, dabeetana dhawaqa ku dhawaaq ad do
ضاد ضابط طا طائرة xarafkana waa xuruuf اlisticlaa xuruuftii waaweyneyd iyo docdu labaduba kor buu u kacaya codkii u fiirso طا طائرة ظا ظرف vo dadkeena waxay dhahdeen ta iyo da may waa to iyo vo عين علم غين غسالة xuruuftii aan isticlaaga ahayn sheegaya waaweynaa waxaa ka mid a qoynka iyo do'da iyo tooda marka intana uu ka mid qoynkana waa la mid غين غسالة ثاء فراشة قاف قلم qoofku wuxuu ka mid yahay xuruuftii isticlaaga waana xarafkii ugu dambeeyey toddobaad haddaan dib ugu noqdon soo tiriyo toddobada xarafba u fiirso iminka waa khooda iyo soodka iyo doodka iyo too iyo vo iyo qoyn iyo qoof waa 1 2 3 4 5 6 iyo 7 kamaan dhaafi ro'da marmar baa la weyneeyaa laakiin iyadu la xukun maaha xukuumadda xuruufta isticlaaga la yidhahda waa weynaata كاف كعبة dadkeenu had iyo jeer kaafka si kale ugu dhawaaqaan oo way weyneeyaan ka weyaan ka maha koof bay dhahdaan dadkeenu koof maha waa kaaf كاف كعبة laamkana dadkeenu way qaldaan had iyo jeer waxay dhahdaan laam maha laam waa laam carabka caaradiisa iyo ilkaha sare guntooda isku qabo laam لام لحمة ميم موز نون نخلة ها هرم واو وردة يا يد جزاكم الله خير الجزاء إلهي هنوافع إن شاء الله تعالى